بيشا فقي عليه او كدلا تاي بيلوين تاهي اللي بيدلان دولة مدلودة ايا مانتا نبادون عصوب وحايكو عليه مسارتين مقالة مقدشو مناسبة ده لغو دوبي يهي نبادون دلمر محمد جيسي افتين دلي او نقون ايه نبادون كقودة اي فقي عليه ايا وحا كسو قيب قلي اقو يهنو واح قرد عرد كبيشا دانين يرو هاوين وغاس كقودة اي بيشا هيلي بيدلان دولة وغاس محمد وليه وغاس حسين ايو قيبها بلشدا بيشا waxgaradkii aqoonyahanadii ee haweenkii ka hadlay munaasabada ayaa soo dhaweeyay caleemasaarka nabadoonka cusub ee faqay cali iyaga oo goobta ka jeediyay hadal isugu jira soo dhaweyn iyo dardaaran waxaan leeyahay nabadoon ay hambalyo xilka oo weeshaad ay ku idmatay waxaan rajaynaa in si wanaagsan uga soo baxdo uga soo bixi doonto anagana duco iyo garabsiin aan kula garab taaganahay waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad hambalyo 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 tolkaan in badan wuxuu u baahan yahay dad hormariya danisana ka shaqeeya wax badan baa nooga maqan kala qaybsanaantii kala taga markasta aayadaha sheekh noo akhriyay waa walaalkeen uu maxamed xuseen waan maqleynay wax tasamu bixilaahay baa ku jirtay macnaheedana waxa weeye xarig ilaahay in la wada qabsado dadku ijtimaac ay wax ku helaan tafaraqa iyo tafarudkii kala taga waxba ku qaybsama guulna laguma gaaro maanta waxaan isku way imaanay nabadoonka cusub ee beesha faqi cali dalmar maxamed geysey iftiin shalay waxaa tiqiineen nabadoon abshir maantana nabadoon dalmar maxamed geysey iftiin oo mas-uul ka ah beesha cali faqi ku soo dhowaada waxaan idinka rajaynaynaa inuu nila shaqeeyo anagana garab aan ku siino garab buuxda aan ku siino ina iraahdo nabadoone tolkaaga oo kula soo baxay runtii dadkii farta ku fiiqeen oo tolkii soo qaadeen meeshaan keeneen adoo ilaahay kaa dhigay mas-uuliyaddii iyo ma aragtay aragtidii tolka kugu soo cabireenna insha allah ninkii gudi lahaa ilaahay ha kaa dhigo dhaqankii ku sharfay oo waqtiga intaan la ku geliyeen waxaan leeyahay inaan la shaqaysid tilmaanta iyo fariinta ee kugu fiiqaana aad raacdid oo aad maaragtay la socotid intaas markaan kaga gudbo qaraabada guud ee meeshan kasoo qeyb gashay ee beesha hilibi daran doole cid walbay tahay ee arintan maarta qeyb ka noqotay tol geed kuma kulmo laakiin inta kulanka kasoo qeyb gashayna waxaad leeyahay waa mahadsantihiin waxaad ku talageleysaa mataqaanaa dhiiddaadi qalbigaaga saacan aada gelihaysa in la caleemo saartay oo dad iyo dal ka mas-uul ah inaad tahay ayaa niddaada u sheegaysaa waxaan kuu sheegaynaa kolay intii kusoo dhistay intii kusoo mataqaanaa meeshaan isugu timid intii ka maqanbo garabkaaga inay taagan yihiin ay kaa horeeyaan dhibka lagaaga horeeyo lagaaga dambeeyo niidaada waxaa u sheegaysaa in dadla-aan aynu ku haynin oo wax alla wixii culays ama dhibaato yimaado marjacaa leedahay dhuwo waa joogo wixii kaloo kaa tan weyn ama akaa batana qoryowna wuu joogaa runtii nabadoonka cusub waxaan rabaa inaan kula dardaarmo marka hore sid nabadoonka guud uu sheegay waxaa lagaa rabaa marka koowaad inaad soo dhistid tolweyne oo midaysan inaad soo dhistid marka koowaad waa tan lagaaga fadhiyo kow tan labaad inaad yacnii qeyb ka ahaatid horumarka beesha hilibi dalandoole ugu horeeyaan dhammaan nabadoonada beesha qeybaheeda kala duwan tan xigta waxay tahay kulankan waxaa ku dhan nabadoonka cusub ee maanta la duubay inuu yahay nabadoonka keliya aqoonsanaa ee beesha faqay cali ka soo jeeda inuu yahay marka inta meeshaan joogta inta maqan waxaan fariin u direynaa yaa la mar habaabinin nabadoonka waa kana waa joogaa waa nabadoon dalmar maxamed geesey nabadoon dali maxamed geesey maadaama la saaray xil weyn soomaalidu waxay ku maamahdaa nin xil qaadiyey eed qaad carabtuna waxay tidhaahdaa maamaha lamid ah waxaa jirta carbeed oo dhahayso kullu xaakimin maluumin marka eedaha iyo waxaa ka hor imaan doono caqabad fara badan waxaa lagaa rabaa inaad muujiso dulqaad waxaa lagaa rabaa inaad go-aan qaadato aad ku shaqeynin aragti qof gaar uu leeyahay waxaa lagaa rabaa inaad noqoto nabadoon sabar badan insha allah hambali aan ku leeyahay hambaliyo hambaliyo ilaahay xilka kuu fududeeyo waana idin salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mas-uuliyadda waa shay qaali ah
هوغان كان عيار عيار ماهن حوبان عدالة عدالة دلغاد سنان أيو باهي وحان لقى ربانا نيك مسؤول كالغاضي إلهنا ووصل أمانتا ويسدنا لكن إن شاء الله أرم بقفلك عصبتا يوضا أي عيا حوغا عيد بيسا نبدون دلمر محمد جيسي ayaa gabagabadii munaasabada loo duubay xilka nabadoonimo waxaana uu sheegay inuu si wanaagsan ugu adeegi doono bulshada uu hoggaamiyo shaqada li igmaday oo dadkayga mas'uuliyadda ii dibteen insha Allah Ilaahay ugu macaabayo iyo inta kale walaalheyo mas'uuliyadda ilaalla Ilaahay idinkiis Ilaahay anna waxaan rajaynayaa meesha shalay ay ka socoto inaan walaalheyo kale nabadoonideedii kale aan ka sii wadno aan beesh hilib dalan dool aan guul iyo midnimo aan gaarsiino insha Allah وأنا أدي مهاد عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقاس كجود باشا هي اللي بيدل الدولة من دولته. أقاس محمد ولي أقاس حسين. أو جوجا سحري. أياش شيء إنه يسود وين يان. نبضان كعصوبة. السجع أو جابت كجدي. هذا لك ترجمة يا مدن ماذا باشا. ما أنت وحن جوجنا فرحت همبليو يو سولوين قيمة له. أول سولوين أيو مكتمل ده. لكن بشيء لبدران دولي او هل كان انكو على مسارني او دلي محمد جيسي ام بدرمر وعلينا ولكن كسولو ام باليو دلي وعنكو عصنا اسالك مانتا ام غوغشان او لغولي ان هوتيلكا ام مالها لميدا لشوي مالو ان او غوغشان كبارا او باديا أم بحن لغتو بادية عيالشة أم بموسالي أم بحن لغتو بلعض إلو متن كبالاران أو عدة أي أولان تهي إنو نو كينو أم نو ويرو أيان جعلن هاي زكريا أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو